iyadoo saacada ka hor uunu ahayd markay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka kufsiga ayaa si weyn waxa arrinkaasi u soo dhoweeyey qaar ka mid a ururada u ololeeya arrimaha haweenka, waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay agaasimaha guud ee ururka Nagaad oo ah urur u ololeeya haweenka iyo guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale Nafiisa Cabdi oo ah xubin ka socota ururka Soyda oo isaguna ah urur u ololeeya haweenka. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadashay agaasimaha guud ee ururka Nagaad Nafiisa Yuusuf oo sheegtay inay si weyn u soo dhoweynayaan ansixinta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland. waxaana hadalladii ka mid ahaa tahay 29kii bishii 7aad 2018kii xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay haddii aan nahay haweenweynaha Soomaaliland, gaar ahaan dalladda isku xidhka ee Nagaad oo 7 sano ee ugu dambeysay ka soo shaqaynaysay xeerkan isaga oo soo maray marxalado kala duwan, golaha wakiilada hore u soo maray, golaha guurtiga ku dambeeyey, ku soo noqday golaha wakiilada, maanta ay ku ansixiyeen cod majority-a. Runtii aad baan ugu faraxsanahay annagoo ka wakiila bulshada reer Soomaaliland, gaar ahaan haweenka Soomaaliland. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo, waa wax ummadda muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba wax weyn tari doona. Xeerka maanta la ansixiyey guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Soomaaliland, gaar ahaana waxaan aad ugu hambalyeynaynaa golihii sida fiican oo laga soo shaqaynayay muddada 7 sano ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagalkiisa kaga daba jirnay. aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. annagoo ka wakiila bulshada rayidka ah waxaanu insha allah ka shaqayn doonaa marka uu maanta xeerkaasi sidaa ku dhammaystmay. dhankeedayna waxaa arrinkaasi si weyn u soo dhoweysay guddoomiyaha guud ee ururka Nagaad oo sheegtay inay si weyn u soo dhoweynayso arrinkani. waxaan hadalladii ka mid ahaa haweenweynaha reer Soomaaliland arrin muddo dhan laga soo shaqaynayay kufsiga oo diinteenna ka soo horjeeda dhaqanka Islaam, dhaqanka maxay ahayd Soomaaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ka soo horjeeda. maanta haddii aqlabiyad lagu ansixiyey waa guul noo soo hoyatay. haddaan nahay haweenweynaha reer Soomaaliland waxaa noo hadhsan intaa kaga hadhi mayne eh sidii uu u hirgeli lahaa. hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan, taasna waanu dabageli doonaa insha allahu biidni illaahi tacaala in meel walba la gaadhsiiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xiraynin maxay ahayday kabadh ayaanu maxay ahayday ka shaqayn doonaa insha allahu biidni illaahi tacaala. kulli dhammaan haweenweynaha reer Soomaaliland oo dhan waan u hambalyeynaynaa yar iyo weyn insha allahu biidni illaahi tacaala sidaas uu ku dhaqan galay ayaanu ku hirgeli doonaa. dhankeeda iyadu arrinkaasi u tilmaantay mid laga maarmaana Fiise Cali oo ah xubin ka socota ururka Soyda oo ah urur u ololeeya haweenka, waxaan hadalladeedii ka mid ahaa u weyn bay noo tahay haddaan nahay haweenka Soomaaliland. xeerkan oo runtii muddo aad iyo aad u dheer laga soo shaqaynayay oo haweenweynaha Soomaaliland oo dhan ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan dalladda isku xidhka haweenka ee Soomaaliland Nagaad, runtii farxad weyn bay noo tahay. saaka 8 waxaan waanu halkan nimid, ujeedadaanu u nimid ee aanu runtii shaqooyinkayagii aanu usoo baajinay ama xafiisyadii aanu soo marinayna waxay ahayd balinaanu ogaano maanta xeerkaasi halka uu marayo iyo halka maxaan ku ladayay ansixintu ay marto. runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. xeerar badan oo la ansixiyey baa jira, laakiin xeer haddii la ansixiyo macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa ama u dhaqangeli lahaa. marka runtii waxaan ka shaqayn doonaa xeerkan siduu u dhaqangeli lahaa. waxaanu aad iyo aad isaga xil saari doonaa maadaama oo runtii uu yahay kufsigu tacadiyada ugu waaweyn ee bini'aadamka runtii laga galo, inaanu maxkamadaha iyo xeer laalinta iyo cid kasta oo shuruucda iyo sharciga qaabilsan runtii inaanu hubino, balse loogu shaqayn doono. muhiimadduna maaha inaan maanta halkaa kaga hadhi doono, laakiin muhiimaddu waxa tahay mar haddii sharciyan la baaskareeyey inaanu annaguna wixii advocacy ama loobina roolkayga inta badan waxaynu loobin garayno ama advocacy aan samayno inaanan kala hadhin in haweenweynaha reer Soomaaliland oo dhan maanta ay guul u tahay. aad iyo aad waad mahadsantihiin runtii. waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay, cid kasta oo maxaan kuraday xildhibaanadii maanta noo ansixiyeyna waan runtii u mahadnaqayaa. waxaa kaloo runtii iyadna aanu rajayn doonaa haddii ilaahay yiraahdo maanta maalin kale oo ku xigta inaan haweenka reer Soomaaliland oo xaggan ay isugu iman doonaan oo ah maalinta la ansixin doono kootadii haweenka. ansixinta xeerkan ayaa noqonaysa mid ay aad u soo dhoweeyeen haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan dalka Soomaaliland. waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Faahiye, Muqbahiye Caalamiga, Badda Cas 140 TV, magaalada Hargeysa.